koonfurta Soomaaliya waxay nagaga yimi oo gobolada bari jooga oo argagixiso ordo reerihiinni taga geelinu yaanu lubin kakaab saamina waa sol godeer ordo iska taasa kuniyo sadoob qolba maanta soo baxay halkan waa qobanaha waxaan qaybtaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka sol gaar ahaan magaalada Laas Caanood oo lagu doortay hoggaamiye cusub oo horboodi doona maamulka loogu magacdaray SSC Qaatumo oo kuma shaqsiga la doortay qaybtan aan kugu soo gudbin doonaa sidoo kale waxaa daawan doontaan oo idin soo gudbin doonaa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo sheegay in Laas Caanood ay ku dhumaaleysanayaan argagixiso caalami ah sida ay ka soo xigteen khubro marka baaritaano ay ku jiraan khubro ka soo jeeda dalka Mareykanka waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidankii ugu faraha badnaa oo xukuumadda Soomaaliland ay geysay furimaha hore ee dagaalka magaalada Laas Caanood iyo qaar ka mid ah saraakiisha oo la hadlay warbaahinta iyagoo baaq u diray shacabka reer Laas Caanood haddaba maxay ugu baaqeen qaybtan ayaan kugu soo gudbin doonaa waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhaqaaq ciidan oo dhanka kale ay wadaan kooxaha ugu wanta oo isku urursanaya qayb ka mid ah gudaha magaalada Laas Caanood iyo maamulka Puntland oo soo dhaweeyay xulashadii ka dhacday Laas Caanood ee lagu xushay hoggaamiyaha si hoggaamin doona waxa loogu yeeray Qaatumo State qodobadaas ayaa daawan doontaan qobanaha wararka subscribe saaro si aad ula socoto hadii goor wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laas Caanood oo had iyo jeer aad diirada saarno anigu horeysiiyey waxa markaa la soo doortay sida baraha bulshada lagu shaaciyay shaqsiga hoggaamin doona hoggaanka fulinta ama guddiga fulinta ee kooxaha hunta SSC waxaana arrinkan uu noqday mid kale oo dab ku sii shidaya xaaladda magaalada Laas Caanood xilli xukuumadda Soomaaliland ciidamo fara badan ay geysay furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool kuwaas oo la doonayo inay soo afjaraan howlgallada daba dheeraaday ee gobolkaasi ciidanku ay ka wadaan Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye shaqsi lagu magacaabo ayaa milishiyada huwanta ee ka dagaalamaysa qayb ka mid ah Laas Caanood u doorteen inuu noqon doono hoggaamiyahooda cusub iyagoo ka tala baxay dhammaanba hoggaamiyashii isku dilayay cidda hoggaaminaysa huwanta SSC kuwaas oo ugu horreeyeen garaad jaamac garaad Ismaaciil oo arrinkan si weyn uga carooday iyo garaad jaamac garaad Cali Mustar Gala dagaalka oo ay ka mid yihiin shaqsiyaadkii bilaabay xiisadda ka taagan Laas Caanood Mr. Firdhiye oo sidoo kale loo yaqaano kulmiye oo ah wadaad qunyar socod ah waxa uu ka mid ahaa haddii aan taariikhdiis dib u milicsano hoggaamiyaashii dhalinyarada ahaa ee lagu aasaasay urur diimeedka Al-Ittixaad Al-Islaam oo horaantii sagaashamaadkii meelo fara badan oo ka mid ah gudaha gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laas Caanood awood ku lahaan jiray Mr. Firdhiye waxa uu watay garbada marka ay ka mid yihiin ama hoggaanka ay ka mid yihiin Cabdi Madoobe iyo sidoo kale shaqsiyaad kale waxaana dhanka kale ka taagnaa Cabdirasaaq Khaliif oo hore uga soo goostay xukuumadda Soomaaliland sidoo kale waxaa qayb ka ah oo si weyn arrinkan gadaal uga riixaya maamulka Puntland gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Dani oo saaxiibo dhow ay yihiin ninka loo doortay hoggaanka SSC ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye Firdhiye ayaa sidoo kale waxa ay saaxib dhow yihiin garaad jaamac garaad Ismaaciil oo qayb ka ah dadka u ololeeyay inkastoo ay la xumaatay markii dambe iyada oo la arkay sawir laga soo qaaday xafladda inta ay socotay in aad ugu xumaa doorashada halkaasi ka dhacday hoggaankan ay yeelanayaan hunta ayaa markale waxa uu dib ku soo shidaya hoggaankan cusub ay yeelanayaan kooxaha hunta ayaa waxa uga sii daraysa xaaladda gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laas Caanood xilli xukuumadda Soomaaliland military fara badan iyo ciidamo si gaar u tababaran oo kumaandoos ay geeyeen furimaha hore ee dagaalka waxaana ay doonayaan maalmaha soo aadan gabi ahaanba in ay soo afjiraan howlgallada gobolka Sool haddii ciidanka militariga Soomaaliland ay ku guuleystaan in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan magaalada Laas Caanood taasi waxay ka dhignaan doontaa in maamulkan curdinka ah ee Firdhiye uu hoggaaminayo inay ku shaqeyn doonaan bannaanka gobolka Sool iyo magaalada Laas Caanoodba waxaana la sii qorsheynayaa inay degi doonaan garowe halkaas oo ay urur kale ka sii abuuri doonaan xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalin
إن لفرقليون نبدا سوماليان سوماليان يا مركان وحا اي تاجر عالمي هكه ليسا دلال ووين او عالمكا او ايوه الريان دلالكا بريتن اي مريكان كواسو كرب تاجان حكومة دا سوماليان دوان حلبانو يسراكيلكا سعودة دولد يوكي اي قاري مغالا دا هرقيسا وحان هالكاس اي جيين نبال اي كودين رزال وزارها دلالكا انجريسكا إنجليزكا يا وحا اي سيوين مركا او دانينيان ان سيدو دقسيها بدان ايو اقون صدان حكومة دا سومالان او دل مدح بنان لو اقوصن دون دوان وحانا حلبان كترسن بارلوانكا يوكي او هرتي بارلوانكا سومالان او شيغي ان او سعودو قرشاها اقون سيغو حكومة دا سومالان تاسو ماشا كساري كرتا ان قبالة دا سومالان لكالقويو مامولك بونتيلان او دقال سو جيرين او كالان لحيو حكومة دا سومالان اي سيوين او دانينيسا إن مامول كان أي قدال كالريحان وحانا مركيبا همبالي أدري هوغان كسر أي بونتلان مدحمين كوحيين كمامول كبونتلان أحمد كراش أي وحا أو همبالي يبوغادين أدري شخصي قال لما عابي أمال الدورتي عبدالقادر أحمد أو علي فرقية كاسو هوغان من دون مليشيات كهو انتا يمامول كالوشي غي SSC خاتمو حكومة سومالان دن كيدا عيدن كيغو فرا بدنا ايجين فرماها دقالك واحين يدونين مالماها سوء ادن ان قبيهان باق اي سوء افجران هول قلقة دبار ديرا دي اي سانت كا كدو اي كسو عضو قبال كسول دن كالي سراكيل كترسن عيدن كا سومالان دار اهان عيد مدى فرون تهوري كجرا اي وحا اي فرما عرس ادرين شعب كرير لاس عانود شعب كرير دول مهان تي والالا اي انهاي دولال دا سومالان اي قيب نقل الليهين balse waxa jira shakhsiyaad ku dhex jira oo soo aabulaya kuwaas oo aan u ogolayn nabad ay ku naaloonayaan waxaan u baaqaynaa in shacabka iska diidan dadka calooshood u shaqeystayaasha ah ee ku dhex jira ee ka dhex shaqeynaya shacabka reer dhulmahanta ee reer laascaanood iyo xukuumadda Soomaaliland ay yiraahdeen ciidanka ku jira furmaha hore ee dagaalka kuwaas warbaahinta la hadlay ka hor inta aysan bilaabin howlgalka dayga kale qaar kamid ah golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in argagixis caalami ah ay ku sugan yihiin laascaanood kuwaas oo sheegay in ay ka soo horjeedaan aqoonsiga ay helayso xukuumadda Soomaaliland qaar kamid ah xilbanaanada oo muqaalada lagu baahiyo baraha bulshada ayaa waxa ay si cad u sheegeen in markan laga kanbareen in kooxaha argagixis ah oo is-abaabulay ay ku sugan yihiin gudaha magaalada laascaanood kuwaas oo halkaas ka wado xasilooni darri waxaana ciidanka Soomaaliland ay markan doonayaan in gabi ahaanba si buuxda ay u soo afjaraan guud ahaan baadhaqeed ciidan ay ka socdo gudaha laascaanood ciidanka ayaa la filayaa in 48 saac ay soo aadan in gabi ahaanba ay soo afjari doonaan howlgalka laascaanood kadib doorashadii ka dhacday laascaanood ee hoggaan cusub lagu doortay huwanta ayaa waxay markan ka cadeysiinaysa hoggaanka sare ee xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalmahan ba kulamo xasaasi ah la qaadanayay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga Soomaaliland waxay ku soo kordhay xaaladda gobolka Sool Dhiraaq ee ciidan oo halkaas sidoo kale ay ka wadaan kooxaha wanta iyo dagaal culus oo laga cabsii qabo in labada dhinac marka uu dhexmaro wararkeena xigayaan idin kugu soo gudbin doonaa rukumo qabanaha wararka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo aan hadii goor halkaan idin kugu soo gudbino oo aad ku maasintiin la socodkiina iyo la jaanqaadka wararka aan halkaan hadii goor ku soo gudbino subscribe saaro qabanaha si aad u la socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool oo aan halkaan ku soo gudbino